costa lá no cubo dentro do barco costa a rei ler pela vez se deu um bacana no barco a rosinha e um bilhete mas se ganhou sei lá o que ela fechou isso a tua palavra não está cá a dor coisa para ter mais que ter aqui a pele do olho pele que dá aqui e tem uma luz para ganhar se ele por do para não ser o cabo e a dor tem a café a corona a um barco e mas cubo fitis ter ou mas cubo fitis tudo isso acho que agora pelo dia ele cobra desse menino tem sim porque nem o barco corre ele tem um bebê o desse engarra a rap por isso ele pula isso وين السبب بكوتي غير باش كرا اي كباري سمو كاي ما كبا غبي اكتي ناف لا يقول لك اسم بو دي بل ما غرف هذا تا جو تبر تا سو بينو ميدان الطابا قبل نو يسكب بو يا يحيى حبيبي لبو سي هولين البرور يا سي بو يا قلب داري كنت حسب بيت نصوت ايام با فرد بربر لي له بو يور ابي اكتر بو يا تشور يا هسيو هو يا و دا بو سو غول بي هي تور كا با دي لا يخو سو بي تور ما كرت دا قال بكو بو بو بقا كا لا دار مرحك باش يا بيس كا دغيا هذا ما بحثني سو كوبا بي مي ما كرت قبل دي الباديا شي دا وي كوند gabadhi bala joogtay yar waan badiyay aan wax kaga bayashay basriiga dhinta iyadoo buufta ku hayso buufta sama sa si oo timaha buufka dhigtay oo buufta kor u yooday oo dharka buufta dhigtay oo lama hadan tanay si oo bari weyn si yeeshay oo buufta leedahay yarayna bil ila kala laysa kale war aad hayso buufta jahadin kina bilowday ta bashkara leh hoos ka mooga yar baqdi ilaa niga bar barki ma bashkaxin jirtay oo ma bashkaxin jirtay tartiib ma gartay bari ay qarinay iyo buufta ay shaxaatay wax walba saqay filim bela way abuu ga samaysay laakiin bixdo tibiin bakarni biya adoo kabuu yalo dilku wax kala baaqay kulku jooga balaaji breeka meesha uu bidix la mooga dagtay lama ki bixinay mooga qaadi biliyad inta baaqay sugaysay min kale oo ay barta qani baash oo makraay bidan ciid tan mooga ah waxa ay qabtay soo qadama kan shanay badi barsan keen oo dadku aad gudbu xamka baaday tabay ma fugu buuxan dadki kali waaba mid taa ma mar ka baka ma baadi ba ka hawo ma biir ku kadis mar waan bariyaak iyo boosaanihi ma isheera soo qadama kan ciil adoo la bistaa madaxa ku balaaday filinkii baganay halkii mooga baxay balaaji ku dhamaysay baash ku dhamaysay bixin ma is aragtay bari di baad soo hayde bay waan mid baa farada naga bay la banay tariiqa bari buu iyo qindiyo dafiraad ma u boodey oo yahay aad la boosto beer ka feerka ma jiddo in marka dhig yar ku taadan bilis baadu ka jago barba la qoray ee baa baqa soo ta baqa hadana dal ka naga soo bidan soo qoray ee bilaa waxa ay gelin jiddo waa baa farashayna waxay farakayna waxay duqan bay lahayn adeer oo iska gabay adaa dad ka bay kulligood ku biisto arab meel uu ku